filimkeena maanta waa qiso dhab ah oo dhacday oo loo bedelay filim. Waxa uuna ku bilaabanayaa filimkeena maanta xaflad ay dad badan ka soo qaybgaleen oo lagu dhigay London 2017. Waxaana xafladda ka hadlaya injineer muhiim ah oo soo bartay cilmiga dayax gacmeedyada, waxaa la ahaa Foga. Waxa uuna ka imaaday Hindiya. Waxa uuna bilaabayaa inuu ka sheekeeyo qisadiisa cajiibka ah. Waxaana la joogaa xaflad lagu qaybinayo bilado, waxaana kaalinta koowaad galay Kumar, wasiirka waxbarashadana waxa uu ka hadlayay faa'iidada ay leedahay waxbarashada. Waxa uu dhahay haddii Mareykanka iyo Shiineeska ay sameynayaan kalkuleeterka, laakiin Hindiya ma sameynayso midaas, waxa ay soo saaraysaa dad Kumar camal ah. Xafladda kadibna Kumar waxa uu u tagayaa saaxiibadiisa. Waxa uuna ku dhahay aniga waxaan rabaa inaan xisaabta ka soo barto mid ka mid ah jaamacadaha adduunka ugu fiican, waxaana laga yaabaa inaan maqnaado 7 sano ilaa 8 sano. Ayadana waxa ay ku dhahaysaa aniga waqtigaas quruxdeydu waa ay tegaysaa. Waxa uu ku dhahay quruxda ashaygiisu waa maxay. Kadibna waxa uu bilaabayaa inuu ugu sharxo xisaab ahaan. Markii uu sharxadda dhammeeyo, waxa ay ku dhahaysaa intay xanaaqdo, waxaa rajaynaya inay ku dili doonto maalin uun xisaabaadka aad samaynaysid. Kadibna waxa uu siinaya waraaqad jecel ah oo u soo qora ayada. Markii ay furtana, waxay arkaysaa inay wadayihiin nambaro oo keliya. Kadibna Kumar tariinkii uu raaci lahay ayaa ka buuxsamaya, waxa uuna raacayaa bagaaliyaha. Kadibna caladuul waxa uu aadayaa maktabad, waxa uuna bilaabayaa inuu akhriyo kitaab, yacni buuga ka wada. Mid kale waxa uu rabay inuu xaliyo dhibaato haysatay. Ninkii maktabadda mas-uulka ahay ayaa imaanaya, waxa uuna ka racdeynayaa maktabadda. Kadibna Kumar waxa uu tagayaa sabuuradiisa, waxa uuna xalinayaa dhibaatadii haysatay. Markii uu xaliyay mas'aladii xisaabta ahayd, jawaabteeda waxa ay buuxisay sabuuradda oo dhan. Waxa uuna ku dhammaystiray derbiga, farxad darteedna waxa uu noqday sida qof waalan oo kale. Kadibna walaalkiis ayuu tagayaa, asagana hore ayuu u xali waayay mas'aladan. Waxa uuna ka qaadanayaa lacagtii jeebkiisa ku jirtay oo dhan, waa uuna ka tagayaa. Kadibna asaga waxa uu aadayaa meesha boostiga laga diro ambashqadaha, calshan si mas'aladan uu asaga xaliyay ay ugu diraan mid ka mid ah jaraa'idyada ajaanibta. Ayagana waxa ay ku dhaheen mas'aladan reer galbeedka xataa waa ay xalin waayeen adiga se ku xalise. Kumar aabiis waxa uu ka mid ah shaqaalaha meeshan ka shaqeynaya, waa uuna difaacayaa. Mid ayaa waxa uu dhahayaa wiilka boqorka waxa uu noqdaa boqor, halka wiilka faqiirka uusan gaaraynin heerkaas. Hadalkaas waa dhaga hadal, waxa uu ula jeedaa Kumar. Kumar aabiisna waxa uu ugu jawaabay hadalkaas, waxa uu ahaa hadaladii hore. Kumar aabiis waxa uu ahaa mid u geeyay dadka fariimaha. Dadkan had iyo jeer asaga waa ay jeclaayeen, waxa uu u keeni jiray fariimaha ay soo diraan ciyaalkooda. Kumar gabarta uu jecel yahay waxa uu u jeclaa si aad ah. Inkastoo ayada aabaheed uu ahaa taajir, asagana aabiis uu ahaa nin faqiir ah. Maalin Kumar aabiis waxa uu imaanayaa guriga asagoo aad u faraxsan. Waxa uuna u sheegayaa wiilkiis Kumar in jaamacadda Cambridge ay aqbashay asaga. Kadib markii aragtay mas'aladii uu xaliyay, hooyadiis waxa ay u diyaarinaysaa dharkii uu ku geli lahaa sawirka baasaboorka. Marada ayaa ku filnaawayay waxa ayna dhiibaysaa dharkeeda. Kumar saaxiibadiis aabaheed waxa uu la yaabayaa inay asaga aqbashay jaamacadda Cambridge. Waxa uuna ku dhahayaa dadka adiga camal ah oo faqiirka ah ma gaaraan marxaladaas, marka adiga yaa lacagta kaa dhiibaya aa ku bixisid. Waxa uu ku dhahayaa aabihii waxa uu soo qaatay deyn, waxa uuna dhiibay lacagta kala barkeeda, halka wasiirka waxbarashada uu dhiibi doono inta hartay. Kadibna Kumar waxa uu u tagayaa wasiirka waxbarashada sida uu u ballan qaaday inuu siin doono lacagta, maxaa yeele markii la dooranayo ayuu u ballan qaaday qofkii manaxa helo inuu caawin doono. Laakiin waa uu ku jajaysay wasiirka. Waxa uuna ku dhahay markaa baxdid waa ilowaysaa waddankeena. Intay waddada ku sii jireen, Kumar aabiis waxa uu arkayaa ilinta wiilkiisa. Waxa uu ku dhahayaa haka baqin, anaa ku gaarsiin doono Inglaterra. Kumar aabiis waxa uu iibiyey dahabkii ee lahayd xaaskiisa. Kadibna xafiisyada dowladda ayuu tagay, lacag ayuu weydiistay. Waa uu awoodi waa inuu dhammaystiro lacagta dhiman. Habeenkiina hooyadiis waxa ay ku dhahaysaa, adiga laba goorba haddii aabi xuweysa xataa waxaa tahay wiilkayga, hana isdhiibin, anaka ayaa kula jirno. Isla markiina Kumar aabiis waxa uu ku dhacayaa dhulka hal mar. Kadibna baaskiil ayuu kusoo qaadayaan. Intay waddada kusii jireenna waxaa go'aya silsiladda. Faqrigana hal daqiiqa xataa waa uu ka qalin waayey. Kumar aabiisna waxa uu ku dhimanayaa sidaas. Kadibna Kumar waxa uu tagayaa saaxiibadiisa, waxa uuna ku dhahayaa, qof aani ahee raadso, maxaa yeele aniga nolosheeda waa ay baaba'day. Ayadana waxa ay ku dhahaysaa, adiga ayaa ah nolosheeda, waa ayna qosleysaa. Laakiin qosalkaas waxa uu ahaa mid murugo ah. Kadibna Kumar waxa uu go'aansanayaa maalintaas kadib inuu caawiyo cidiisa. Waxa uuna qaatay baaskiilka aabiis, waxa uuna waddada ku iibinayaa cunto. Waraaqadaha uu cuntada ku duduubayna waa waraaqadihii uu ku xaliyay mas'aladda. Maalin asagoo rooti siinaya qof, waxa uu arkayaa waraaqada ku duduuban inay tahay waraaqadii aqbalaadda jaamacadda Cambridge. Maalin kale asagoo waddada wax ku iibinaya waxaa ku dhacaya gaari. Waxa uu bilaabayaa inuu aroorsado lacagtii ka daadatay. Nin ayaa gaariga kasoo deganaya, ninkaasna waa uu yaqaanay Kumar. Wuxuu ku dhahay, intaas oo xabo rooti ah maxaa u iibsanaysaa? Asagana waxa uu ku dhahay, aniga ma iibsan wey, ee waa iibinoya. Ninka waa uu la yaabayaa. Waxa uuna ku dhahay, adiga waxaa tahay qofka ugu aqoonta badan ee magaalada, marka adiga sidee ku iibinaysaa rooti? Asagana waxa uu ku dhahay, aniga ma itaqaanaa. Haa, maxaa adiga waxaa tahay qofkii ku guuleystay bilada 1979-kii, anigana waxaa ku guuleystay 1978-kii. Kadibna gaariga ninka ayuu soo raacay. Kadibna gurigiisa ayuu geeyey. Waxa uuna siiyey lacag badan si uu ardayda u baro wax. Sababta ardaydan si qaas ah wax loogu baraayo wax kale ma ahan, waxa ay rabaan inay ku biiraan jaamacaddan. Waana riyada arday kasta ee jooga Hindiya, boqolkii qofna hal qof ayay ka aqbashaa. Kumar ardayda oo wax baraa ay ka dhan waa taajirin. Kumar waxaa bedeshay lacagtii, mana daneeyo faqiirada. Xataa markii uu imaado arday faqiir ah oo rabo inuu dhigto, waa uu raacdeynayaa. Maalin waxa uu soo xasuusanayaa faqrigii uu ku soo koray. Waxa uuna dareemay inay faqiirada haysanin lacag ay wax ku bartaan. Taas beddelkeedana waxa uu u furayaa meel free ah. Noloshiisana sidaas ayay isku beddelaysaa. Kadib markii uu soo noolaaday damiirkiisa, dadka
dhana waxa ay ogaanayaa in la furay meel free ah ardayda taajiriinta ahna waxa ay rabaan inuu kumar wax baro hadii kale ay ka bixi doonaan iskuulka ama lacagtooda loo celin doono kumar saaxiibadiis ayaa u imaanaysa waxa ayna ku dhahaysaa waxa sameynaysa waa qalad shaqadaada ayaa kasoo tagtay free ayaanu ku shaqaynaysaa marka anigii ay aroosa way ka tagaysaa ayada oo ooynayso ugu dambeyntiin ardayda faqiirada ah kumar waxa uu u dhisay guri waxa uu go'aansaday inuu cunto siiyo waxna baro markii meeshiisa ay imaadeen arday badan oo faqiira ah uu awoodi waa inuu quudiyo hal maalin xataa ardaydan waxa ay gaareen 30 arday ardaygan ayaa gadaalka imaanaya waxa uuna ku dhahayaa dadaal soo shaqaysana waxaanu imaataana sanadka labaad waxa uu bilaabayaa inuu ardayda hal u barto waxaana ka mid ahay arday la dhaho fooga dariskiisa ay wax ka xaday si uu inta u imaado arday kastana waxa uu leeyahay sheeko la yaab leh kumar asagoo la hadlaya ardayda waxa uu imaanaya maamulihiisii hore waxa uuna ka codsanaya inuu u soo laabto ardaydii taajiriinta uu wax bari jiray lacagtan uu u liba jibaari doono laakiin kumar waa uu diidayaa midaas waxa uuna rabaa inuu la joogo ardayda faqiirada ah oo caawiyane asagana waxa uu ku dhahayaa lacag miisatid ardaydana waa ay kugu agdhiman doonaan xataa haddii ardaydan ay guulaystaan waxaa laga yaabaa inay aqbasho jaamacaddaas arday yar oo keliya habeenkii kumar waxa uu u imaaday ardaydii ay ku cabsanayaan oo ka baqay wixii uu dhahay maamulihiisii hore ardayda ay waxa uu ku dhahay maxaa khasaaraysiin oo haysatiin oo ka baqaysiin aawayna riyooyinkiinii ahaa inaad barataan caafimaadka injineerka iyo makaanikada ardaydiina hadalkiisa ay ku qanceen xamaasad ayaana qaaday halka iskuulkii taajiriinta ay imaadeen aabayaashii dhalay ciyaalka waxa ayna dhaheen haddii uu kumar berayna caruurteena wax lacagteena hana la soo celiyo kadibna waxa uu bilaabay inuu ka fikiro sida uu ku burburin lahaa kumar iskuulkiisa kumarna waxa uu bilaabay inuu ardayda wax u baro waddadiisa khaaska ah waxa uuna barayaa wax kastoo ayaga ku hareereysan maxifdisiinaya oo keliya laakiin waxa uu siinayaa baraatika caadi ah wax kastana waxa uu ugu sharxayaa si caadi ah waxa uuna geynayaa sida meelaha tariinka cilmi kastana waxa uu u fahansiinayaa si caqliyaysan iskuulkii kale ayaa xanaaqaya waxa ayna amrayaan in laga jaro korontada iskuulka kumar laakiin kumar ardayda hore waxa uu u baray sida ay cilmiga ugu isticmaali lahaayeen noloshooda caadiga ah ardaydan waxa ay awoodayaan tamar koronto inay ka dhaliyaan dabka qiiciisa tanna waxa aynu caddaynaysaa ardaydan inay gaareen heer fiican dhibaatada korontada bisilguma ay kaysiiniin waxa imaatay gabar ka socota iskuulka taajiriinta oo banaanbaxayso aflagaada iyo cay ayay iskugu dartay ayadana ma taqaan asaga geeskiisa ayuu joogay kadibna ayada ayuu la hadlaya ayadana horumaysan u aqoonin wuxuu ku dhahayaa kumar waddo fiican ayuu ku socdaa markaan ardayda kumar waxa ay gadan waayeen bugaagta qaaliga ah buug ay usoo gaday markii uu imaaday meesha waxa uu arkay ayakoo samaystay brojector asagana farxad darteed waa uu hadli waayey si degan ayuu ugu tegay ayakoo akhrisanaya casharada kumar wax kasta ayuu waayey waxa uu waayey xataa lacag uu wax ku siiyey ardayda dhigata iskuulkiisa xataa bangigi waa uu diiday inuu deyn siiyo waxa uuna waayey qof daminta asaga kadibna calaaduul waxa uu u tegay iskuulka taajiriinta asagana waa uu ogolaaday inuu quudiyo ardayda faqiirada ah 3 bilood bishardi in ardayda faqiirada ay ka buundo sareeyaan ardayda taajiriinta ah kadib markii imtixaan uu geliyo haddii ardaydiisa ay guuldareystaanna la xiri doono iskuulkiisa kumar wuu ogolaaday heshiiskan waa uu saxiixay waxaana markhaati ka ahay askarigan kadibna imtixaanka ayaa loo qaybinayay ardayda faqiirada iyo ardayda taajiriinta ah meeshana waxaa fadhisay kumar saaxiibadiisii hore waxa ayna guursatay askariga markhaatiga ka ahay heshiiska ugu dambeyntiina ardayda taajiriinta ayaa guulaysteen waxa ayna ka buundo sareeyeen ardayda faqiirada ah mid ayaa waxa u dhahaya kumar waa uu ku qasbayaa inuu xirmeeshiisa maxayl waa laga guulaystay heshiiskana sidaas ayuu ahay laakiin waraaqada heshiiska ayaa la weynayaa kumarna heshiiska ayuu inkirayaa waxa uuna wadayaa in uu wax baro ardayda faqiirada ah kadibna askariga xaaskiisa waxa ay ku dhahaysaa aniga ayaa qaatay waraaqada asagana waxa uu ku dhahayaa aniga waa ogahay middaas qof fiican ayaana jecleed kumarna waa qof fiican waqtigaasna labadooda waxa ay bilaabayaan inay qoslaan kadib markii uu kumar ku laabtay iskuulka ardayda waxa uu weydiiyey maxaa ugu shaqeyweyseen imtixaanka ayakana waxa ay ka baqaayeen ay ka xishoonayeen maadaama ay ag fadhiyaan ardayda taajiriinta ah ebelkii horena ayaka ay u shaqeyn jireen kumar waxa uu ogaaday in ardayda caqligooda uu istaagay markay arkeen ardaydii u shaqeyn jireen marka ayaka si uu cabsida ugu baabi'iyey waxa uu u sameeyey xaflad waxa uuna ku dhahay waxaa ku hadlaysiin oo keliya ingiliish maxayl ingiliishka waxa uu u dhexeeyaa faqriga iyo taajirnimada ardaydiina markii koowaad waa ay baqeen markii ay xafladda bilaabatay ardayda taajiriinta waxa ay ku jeejeeseen ardayda faqiirada kadibna waxa ay bilaabeen inay dheelaan ayakana waa ay la dheeleen sidaas ayayna ugu guulaysteen cabsidii ku jirtay kumar haddartan waxa uu ka fikirayaa sida uu ku keeni lahaa cunto maqaayad ayuu tegay waxa uuna dhahay maqaayaddan waxa ay xirmi doontaa 2 sano kadibna waxa uu u xisaabiyey xisaabaad iyo waxyaaba laga yaaba inay dhacaan ilaa markii dambe oo ninka maqaayad iskalahay ka dhahay aniga waxaa rabaa in ay caawisid asagana waxa uu ku dhahay waa ku caawinayaa laakiin waa inaa isiisaa 3 bilood cunto kadibna maqaayad waxa uu u dejiyey xisaab fiican oo fadhiso halka maamulaha iskuulka taajiriinta uu u tegay wasiirka waxbarashada waxa uu ku dhahay haddii ardayda kumar ay galaan imtixaanka ay ku guulaystaan annagana waa khasaaraynaa wasiirkana waxa uu ku dhahaya wax uun samee xataa haddii aad dili kartid asaga dil ninkii dili raba ayaa u imaanaya waxa uuna ku dhahay aniga waxaa lii kaasoo diray inaa ku dil adiga niyadda ayuu u dejinayaa waxa uuna ku dhahaya aniga ma ku dilaayay sababtoo ah aabbaha ayaa hadda ka hor i caawiyey kumar walaalkiis waxa uu u tegayaa booliiska waxa uuna u sheegayaa in walaalkiis la ugaarsanayo ninka booliiskan waxa uu ku dhahaya walaalka ma ku dhacaya wixii loo qoray mooyey kumar habeen asoo maraa bistoojyada tarinka waxaa ka hor imaanaya kuwa loo soo diray waxayna xabad kaga dhufanayaa meel uusan ka dhimanaynin waxa ayna rabaan inay tarinka u dhigaan bis walaalkiis ayaa u imaanaya waa uuna badbaadinayaa kadibna kumar isbitaalka ayaa la geynayaa markaas kadibna waxa uu imaanaya kuwii dilay ardaydiisana waxa u diyaar garoobay
bilaabeen inay isdifaacaan waxa ayna bilaabeen inay isticmaalaan kartadan oo ay soo barteen yaani si xabadaha ay ugu ridaan meel been ah waxa ayna qaldeen meesha codka ama jabaqda ka imaaneyso ayakan hubkooda waxa ay ku faarujeen meesha ay codka ka maqleen meeshaasna qofna asal ma joogabo kadibna waxa ay soo jabiyeen albaabka isbitaalka markii ay fiiriyeen qolka waa ay ka weynayaan qof jooga meesha maxay ardaydu waxa ay isticmaaleen aragtidan oo ay soo barteen yaani labada lensis dhexdood wax maraay mal arkayo sidaas darteedna qolka wax ku jira mal arkin markii ugu dambeeyti ayaka dhan ay wada galeen hal qol ardaydana qolka ay ku xireen waxa ay ku daayeen gaas markii daaqada ay furteen si ay u nafsadaan waxa ay arkeen ardayda oo wada taagan wadada ugu dambeeyntii ardayda waxa ay ku guuleysteen inay badbaadiyaan macallinkooda ayakan imtixaanka jaamacadda ay u fadhiisteen waa ayna galeen marka buundada la soo dhajiyeen ayaka dhan waa ay ku guuleysteen imtixaanka kumaarna walaalkiis ayaa u imaaday waxa uuna ku dhahay 30 arday waa la aqbalay kumaarna farxad darteed ayuu la ooyay waxa uuna fadhiistay dhulka waa uuna aamini la'yahay maxaa ka fiican dadaalkaaga oo guuleystay inaad aragtid oo miro dhalay kadibna 30 arday waxa ay u soo ordayaan macallinkooda xaggiisa waliba ayagoo faraxsan oo kasoo baxay nolosha faqriga ah dhab ahaantii wiilka boqorka oo keliya boqor ma noqdo haddartan waxaa dhahay sheeko oo keliya ma ahan waa qiso dhab ah oo dhacday marka anaga haddaanahay soomaali maxaan oo diidaa inaan caawino dadkeena waddankeena maanta waxaa ka jira abaaro dad ayaa biila'aan iyo baahi heeso saas ay tahayna ramadaan ayaa soo dhow marka intaa la gaarin 10,000 oo dollar inaa u aruurina ayaa jeclaysanay idinkana sadaqada ha yareysaniina waxaa awoodiin ku soo dira nambarkan waxaa ku filan 10,000 oo daawatay muuqaalkan calaa qofna uu dhiibay $1 oo keliya wax weynna ma ahan dadkaasna wax badan ayay u taraysaa qofkii rabo inuu akoon wax ku soo diro whatsappka nambarkan hanagala soo xiriiro aan bal u laabana muuqaalkeena ardayda markii ay dabaaldegeen kadib kaamerada waxay aaday ardaygii nooga sheekeynaya qisadan waxa uu dhahayaa macallinkeena kumaar ma uusan saameynin 30 qof oo keliya ee laakiin waxa uu saameeyey kumanaan qof maxay la ardaydii guuleysatay waxa ay dhiseen qoysas badan kadibna waxa uu salaamayaa dadkii kasoo qayb galay xaflada asagana meesha ayuu ka tegayaa filimkan waxa ii qoray kabtan maajid waxaan codeeyey anigu cabdulxaliim cali waxaan adidgareeyey isla kabtan maajid fadlan walaysa amran marka koowaad muuqaalka like saar youtube-ka kabtan maajidna subscribe saaro si ay kuusoo gaaraan muuqaalada maalinlaha aa u soo dhigayno filimkan magaciisa waxaa la dhahaa subartaarti sadaqadii aa aruuneen waa ay bilaabatay haddartaanna waxaa haynaa lacag gaarayso $100 dad badan ayaa ka qayb qaatay waxaa rajaynaa idinkana inaad ka qayb qaadan doontiin ilaa ramadaankan waa wadi doonaa xataa 25 ha yareysanin waa ay anficaysaa waxaa nagala soo xiriiri kartaa whatsappkan keliyana waa tabarucaad oo keliya insha allah aniga waxaan jeclaysta inaan waqtigayga u huro idinkana waa ku mahadsantihiin caawimaadda aa caawinaysiin walaalihiina siina shergareeya muuqaalka midda kale muuqaalka like saar ha iloobin anigana waxaa ahay cabdilxaliim cali waa inuu muuqaalkan iyo muuqaalka xigo macasalaama.